bulshada ku dhaqan caasimada dowlad goboleedka galmudug ee dhuusamareeb ayaa aragtidooda ka dhiibtay xilli ay soo dhowdahay doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka galmudug waxay aragtidooda ka dhiibteen cidda ku haboon in loo dhiibo afarta sano ee soo socoto xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka qaar ka mid a ururada bulshada ku dhaqan dhuusamareeb ayaa siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay waxayna sheegeen in dadka qaar aynu ku haboonayn in loo dhiibo xilka madaxtinimo kuna furtay maal iyo maskax iyo muruq annaga oo saas og ayaa waxaa jira in ay axsaab kale oo mucaarada oo waxba meel aan gaarsiihayn mucaaradnimadooduna ayaga ay la hartay in ay naga carqalateeyaan ama shacabka deegaanka ay dhib ula haraan mar labaad taagannahay annagoon dib heshiisiin iyo dhiiggii iyo barriqtimihii dagaalka iyo haddar weli aysa qalalin in ay dhahaan xabadka ku dhegsada ee sawiradeennii na taageera waa wax karaamad daraa mar labaadaan ku soo celinayaa mar saddexaadaan ku soo celinayaa wejigan cusuba bilaabanaya waxaan rabaa reer galmudug inaan u sheego waxaan u baahannahay madaxweyne wax nooga soo bixin kara dheriga karsamaya ee soomaaliya ma rabno madaxweyne waddo kale nala mara oo qardajeexa waxa xuquuqda dadka reer galmudug waxay ku jirtaa gacanta dowladda federaalka soomaaliya galmudug muddo dheer ba waxay ahayd garoon ay ku dagaalamaan ururada iyo xisbiyaasha waa bini aadan baan nahay nool waxaan rabnaa inaan horumar gaarno nolosheenni ay sii socoto mar kale uma dulqaadan karna inaan noqonno garoonkii lagu qabanayo tartamada ururada iyo dulqaad dambe uma lihin inta deegaanka dhibaatadana haystaa waxay tahay waxaana soo maray madax danta ururku ay uga muhiimsan tahay nolosha inay galmudug oo dhan burburiyaan ba u run inay ururkooda wax u dhimaan hadda waxaan doonaynaa waa shaksi ururkiisa iyo galmudug markay timaado annaga na dooran kara haddaan ahayd shacabka reer galmudug waxaan u baahannahay ma ahan maxaa la dhihi jiray shaksi gaara waxaan u baahannahay ma ahan maxaa la dhihi jiray urur gaara waxaan u baahannahay horumar nothing else way caddahay waxaan u baahannahay markii la fiirsho adduunka inta weyn dhowr iyo labaatan waddan waxaa lagu sheegaa inay yihiin dadka federaalism sida tooska u qaata marka federaalismka waxaan u baahannahay inaan macnihiisa fahanno horta kow annaga waxaan nahay soomaaliya galmudug waa soomaaliya waa qayb ka mida soomaaliya waa istate ka mida soomaaliya soomaali ayadoo saas marka waxaan u baahannahay dowladda federaalka ee maanta meesha galmudug joogta soo gaarsiisay ee juhdiga iyo dadaalka intaa la-eg ku bixisay oo maanta iyadoo gacanta ku haysa systemka galmudug aan ognahay maxamed toban ciilaw wararka telefishinka star dhuusamareeb